kusoo dhawaada daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka TV-ga wadaag Imaaraadka Carabta oo xayiraad kusoo rogay wadamada ay Soomaaliya ka mid tahay dawladda federaalka Soomaaliya oo ka laabatay war ay hore uga soo saartay dagaalka ka socda dalka Ethiopia Somaliland oo maanta aas u sameysay Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib ciidamada ka tirsan AMISOM oo maanta qarax lagu leegtay degmada Qansax Dheere gudoonka aqalka sare ee baarlamaanka oo soo saaray maanta habraaca doorashooyinka ee xildhibaanada gobolada Waqooyi qodobadii ugu doorka roonaa warka TV-ga wadaagna daawadayaal waynagaynta